hadda waxa barbarkayga ku sugan oo si kadiisa hotel guuleed ee magaalada Hargeysa ugu la kulmay Ahmed Diiriye Ciga wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska oo maalintii shalay ahayd madaxweyne Biixi magacaabay saadaadta wasiir xilka madaxweyne Biixi ku magacaabay sidaad u aragtaa runtii Soomaaliland ee oo aan 1 million bulshada afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah school age tahay school age kuli waxa laga hadlayaa wixii the primary iyo wixii koose ba xilkoodii lay magacaabay marka waa xil culus oo culayskiisa leh madaxweynahaana waan ugu mahadnaqayaa de Ilaahay ba ba qoray qof walba meeshu marayo marka Ilaahayna waxaan ka barayaa inuu ii fudayo waxaan rajaynayaa inaan ku rajaynayo shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada dad khubara ah deyn ay ka horeeyaan oo arintan muddo ka sii shaqeynay dhanka kale wasiirka maran weydiiyay su'aal u dhignay dhaliisha ah in iskuulada gaarka loo leeyahay ay ka tayo fiican yihiin iskuulada dawladda bal waxa uga qorsheysan waxa uu ku jawaabay san horumarineed oo aqoon ku fadhiya oo waxa jira in sectoral educational development ama waxbarashadeen loo dejiyay de kaas in ku wada soconayna mar qura wax lama wada qaban karo mid kale de wixii hadii wax la dhaliilo marka waxba jira weeyii wax fiican ba jira public school keenuna way wanaagsan yihiin iyo private school keenuba hadii se de waan isu sii horumarinayo de intii horena waa la soo horumariyay inagu raayimka wixii aynu ku dari karnaa baynu ku sii daran.